xaflad xariga looga jaray xarun cusub oo ay ku shaqeynayaan maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay isla dhismaha xaruntaasi. Warkani waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad. xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cabudwaaq odayaasha guurtida, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, ganacsatada iyo hay'adda TIIF oo mashruucan fangaraynaysay. Ugu horreyntii waxaa xafladan adaa furay ugaas Axmed Barre Taakoy. waxaa la furay xaruntii degmada Cabudwaaq baa la furay. waxaanu ku soo dhaweynaynaa in alla intii haddii alla kuudmaya degmada Cabudwaaq xubnaheeda ka kooban, waxaanu hambalyeynaynaa intii noo dhistay oo degmada Cabudwaaq xaruntaan dhistay baan u hambalyeynaynaa, mahad ilaahayna u naqaynaa. intaas hadalka furriinkiisii weeye. Guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxtarka ay xaruntan u leedahay bulshada reer Cabudwaaq. waxaa sharaf weyn noo ah inaynu maanta isugu nimaano xafladdan taariikhiga ah ee lagu furahayo maamulka degmada Cabudwaaq xaruntiisa ee noqotay maalinkii koowaad ee aanu isugu nimaano. Ilaahay baan uga mahadnaqayna meeshan quruxda badan oo aad aragtaan. waxaa dhisay hay'adda la yidhaahdo TIIF-USA. waxaa lagu kharash gareeyey adduun gaaraya $200,000 ayada iyo dhanka kale qaybihii kala gadisnaa ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadan xariga looga jarayay xarunta cusub ee maamulka degmada ay ku shaqaynayaan ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen. Maxamed Salaad, Somali Journal, Cabudwaaq.